ولا صار ماشي جوابك اللي قعنا ملاينسه ما خلنا جوابك الدوليسي لو ملاينسه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام إذا هنتي الملك استاذون كاك جوكتر وويلكين صديق راك أيدا ونسين وويلكين وين صديق رو في الشارع فلا جناك هتوكسور أكو عصبتا كسور أو كعمل فرنا ده دوما سنتها صوت أو بلاش حلو جناك هتوك عصبتا سبسكرايب نصارتكم ملك أفرط اسمها aad masantahay sababta oo bilaash hadda loo joogto waxa ka codsan in video la saarto sababta asna waa bilaash okay hadda waxa maanta idin haya maanta barnaamijka idin haya waa ka duwan barnaamijyada maanta barnaamijka idin haya waxa taa ord anigu idinku soo galan ahaantii aad iyo aad aan idinku soo dhawaaday oo aan idin dhawahay adinkana soo dhawaaday okay maanta waxa idin haya maxay taa maanta waxa idin haya barnaamij xaqiiqi ah oo la soo xaqiijiyay oo la hubo oo wax laalaab aan lahayn هذا كله تصفر كمش صار مصور على واحد بنا عصور على أعرفنا أنا هل إلا بكره أنا كان عن فالعيدين كديبا أوكي سمعنا هانتين وحنسوق جاري قدر بلو هانتي أنا وسكجي في نقولي نجونا وحنسوق جاري قب إغيرانين أدي وده قال أنت إيه تاي ويل سوماليد أو قال نعمل أو ودك أجونا نيرو كسرة ويلش أس ويل قال نار صوت الصداع أو أدي أسوق عوالي أو قال نان تودر سوقات اوكي هذا وهل إلا بينا كان أنا يعرفنا أرنتاس عاد سو أركتي ماشى كل الدنيا واحد بسو أركتي واحد بنو حواي قفصو أركي وحواي واحد لا شيء وحواي هذا أقرب بدن توحنا يلا صوبني ما هنتي ما دام أنا حابب تجونا أو بس لما هنتي نسوق الفيديو يلقوا أو ضد بدن يسوق بين كل أركنا برحب بالشدة فيديو شاسو مرون بام مصابين أنا كاتبي اسمك وارون أرنكاس sababtoo ah run u taa waxay tahay nimankan ma aadeen caasimada Hargeysa ee lagu magacaabo Soomaaliland waxa way aadeen yaa kuma Big Bro iyo Kaafi Cabdi iyo gabarta magacaabo adeena ah Nimca Habi oo aaday caasimada Soomaaliland iyo Hargeysa maanta markay meeshaas ay qabteen ayaa waxay la kulmeen in ilaboorka lagu soo dhaweeyo iyadoo ah حرق أو هنا حتى سودي باسم عادي وحارك جرت قف مال لو سود وينه لكن وحاول ضدك وحلو سود إلى بورك سو مالن أيوكو حفصي وقلي مشاس أو ماي جود وقحمه أنا هانتي دم كفر حسني إلي ويلش حفصي جلان مثلا قبل أسبوعين دين حفصي جلان بكفر حسني لكن سوي تاي إني معناها مشاس مقلة يعني هانتي ده إني مشاس قلد كتجين مشاس قلد كتجين وحي تاي runaaantii inay tahay waxyaabo ay ku tageen aan lagu tagi jirin ama kale inta lagu aadi jirin waxyaabahaas oo ah inay baasaboor la'aan ay tageen ay ku tageen ticket goham waxa lagu tagaa waddanka Soomaaliya ama waddankaaga hooyo runaaantii haddii aad baasaboor haysan aad ka tagteen waddankaas waxaa waaye sharci u yaal waxay tahay in la isxiraayo xiritaankaas intii ka bacdin waxaa waaye in markaa inay ku tageen gohamkaas oo ah inay tag gurigaaga u socoto u tilmaamayo ina baasaboor waxba ay haysan meesha isla marhaantii meeshaas ay ku kulmeen ilaboorkan lagu xiray lagu qabtay isla marhaantii meeshaas la kula wareegay ciidamada lagu magacaabo booliska ee Soomaaliland waddankaas ka shaqeynaya ayaa ilaboor ku qabtay wiilashaas Soomaaliyeed waxay dhaheen soo baxsha waddanka waxa ku imaadeen sababtoo ah waa dareemi kartaa qofka waddanka ku cusub iyo qof kale in la kala aqoonsanayo meeshaasna waxaa ka dhacay waxyaabo aan loo dul qaadan karin mas'ala aan dhageysan karin haddii aad leeyahay waddankaaga ayaa u socotaa oo kugu imaado waxyaabo qaldan oo aad مثلا عاد صوبان دكتور وإنا معناها أسعة دتك كتايرة أدينا أو دبعت له ولكن مولا رناتي وواحد لو حماده وحدني ما أنت عن تاني إنا كهذا ما نلبهنين لكن وحيتها إنا عنا اسمه جينا صوبته أما أنت هتي أقف حاجة كتير ما هذا كسر دكتور ودك Soomaali إني نبتدي هري تونتا هذا شرعي وحيتها إن ما كانوا وحاها رناتي وحي سمين أن وحي إلى تاي إني ودك هذا أسعة أي ليه صوبته ماشاس فنس كود أيجو بالتاير أيجو مثلا هانتي ماشاس مركي وجهين قبتين وحاوي دبعتي كل من مملكتي رناتي وحاوي ماشاس عاد سيده سو مال أي سيده هويدا أي كأجو رئيسه هدي عدن هويدا أكويس أو عدو كوسود بي أم عدو أكوي لته دبعتي لا عدو لين هدي مال كان وجهين دبعتي إسكمان وحاله Soomaali هو حكومة ما أنت على فنك كفيرسو هدي أظن أنت خلينا تلا كفيرسون أمي كانت أنت على سمان أمي أنت على فلان كفيرسو Soomaali هروتي سيده هرو Soomaali وما ماضي يا فكت هذا هرو يا وحلا في الغلا دم بس بحضو
runtii ma maadana inay iga qaldan tahay wala kullu dadayga qaldan way sii kartaa okay hadaba nimankaas meesha wajahay oo aaday oo damca inay aadeen oo wadankooda hooyo u ahay ay aadeen oo lagu xiray xabsiga ku galay maxaa waaye sababta lagu xiray maxay tahay sababta lagu xiray waxay tahay halahay sharciyadiina soo baxay sharciyada ismalahantii passport la'aan ay wadanka soo galeen go'aam ay ku tageen sababta oo diyaaradda inta ka qaad go'aam xaq ugu geysay sababta ay ku sheegi karto inay go'aam meeshaas lagu tagin oo lagu tago passport sababta ay go'aam ku ogolaato wadankaas ee lagu tagayaan waxay tahay inay meeshaas waxyaabo kale ay ka jiraan aniga asan inaan ka hadlna aan rabin ba faanta malena ina faanta malena kulleeto hadaa fahmin ma fahmin okay waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waxa dareem kartaa qalbigaaga hadaa ka shaqaysiiso maskaxdaada hadaa ka shaqaysiiso nimankaas wixii loo xiray wixii xabsi loo geliyay sababta oo qof kastoo magac aniga wadankaas ma tegay dhib ma la kulmay laakiin si adiga ahaantaada waa tagtoo lagu xiray sababtoo ah waa ku fududaatay inaw marka ma inaa ku fududaatin fiicno intaada filan ka fiirso hubsiima hal baa la siistaa meel kasta haas inay dadka ku daawanaya joogo dadka ku daawanayaan meesha waxaa umaleesaa meesha joomada laga cunaya malaynaysa maqaayada joomada ka doonaysa ma malaynaysin marka ugu fududaatay ma malaya waxaa umaleeyaa sida sababtoo ah nimanka waxaa umaleeyaa meesha joomada laga doonayo sababtoo ah meesha jooma laga doonayo jooma laga cuno meeshaas ugaali haddaa ka doonateen ama gaarisa ama wajeer umaleyseen sababtoo ah ku qaldantahay adinkaa doonta dhibkaas adinkaa doonta sababtoo anaga waxaa waaye ahaanteena inaan macnaha runta iyo beenta inaan kala ogaano maskaxdaada ka shaqaysin okay haddaba waxaa ku leeyahay warbadan raxmad talo marka waxaa wiilasheeni xagga ay lagu xiray haddana wiilasheeni waa dhowna sababtoo adiga xataa wiilashaada waa Soomaali oo dhan waa walaalo anaga dhan walaalo ayaan nahay run ahaantii waxaa waaye runta faafahintiisina waxaa waaye anaga intaas marka waxaa leeyahay asxaabta qaaliga ah siyo babay mar kaleeto kula dad buu xiisa leh isku soo noqdo wanaagsan aragtida buu xiisa leh iyo aniga caafimaad qaba iyo adiga caafimaad qaba warkan waan intaas aniga oo ku jirna ayaa barnaamijkan noo soo sheegay ina anigana aan ka qayb qaadano runtii waa iska jeclaan laakiin waxaa waaye waxaa aan qeyra ahayso ina wixii kaftanna ka soo tagno wixii kale intana aan ka hadalno ay iska fiicneed laakiin se kaftanka iyo ka hadalka waa isku wada mid sababtoo ah waxa ay daawanayaan waa adiga waxa ay dhiirigelinayaan waa adiga wax walba aan ku nahay waa adiga marka waxa ku leenahay asxaabta qaaliga war badan maxamed taro waxay leenahay kulleeto waxa waaye dhibaato ma laha waa ka soo xoroow doontiin insha Allah dawladda xoriyadiina waa heli doontiin midaas iyo oo barnaamijkan nagu xina halkaasna barnaamijkan nagu ogahay iyo inaan isku soo noqon doono kulleeto waxa war badan maxamed taro ugu cusub tahay hanagu ilaawe inaad subscribe saarto meesha aad guduuda cad ka dhigto sababtoo ah waa bilaash waxa soo dhow waxa ma ka dhigayso sidaas iyo nabadgelyo haddaan hore noo joogtana fiidiyoga la saar aad maasantahay isku soo noqon doonto kulantada buuxaysan si ugu markaleeto bye